madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa galabta waxa ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo kasoo kici timi caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa madaxweynahan iyo wafdigan uu hoggaaminayo soo gaadhay goorsheegtu markii 5tii galabnimo magaalada Berbera ayaa afaafka hore ee magaalada Berbera waxa ku soo dhaweeyay kumanaan kamid ah dadka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kuwaas oo isugu jiray odayaal ciyaal dhalinyaro iyo qaybo kamid ah haweenka gobolka Saaxil waxa kale oo halkaas ku soo dhaweeyay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo horkacay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Haashi madaxweynaha Soomaaliland markuu soo gaadhay halkan ayaa waxa uu dhexmaray bulshadii halkan ku sugeysay isagoo socod lugu ku tagay madaxtooyada Soomaaliland ee madaxtooyada magaalada Berbera ku taala waxaana uu halkaasii joogi doonaa muddo 3 isha iyadoo la filayo in airport-ka magaalada Berbera oo xadhiga ka jari doono maalinta Sabtida Xamse Axmed Ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika magaalada xabeedka Berbera hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.